سودواد أصحاب تقييمها الله ميل والبعض جوكتان دل كي دبدو حاين لهاد لا يوري يوسف تابيان بي وحانا إذن كلاسو هاد لا يا عاصمة دكم الجار كدول الجولات كجبلان إما قال لك اسمايو ما أنت وحانا إذن ولا أركتك وسابسن إن قفل على سكسو دو فيديو أو كهاد لا يا سودو أركو كيس كمحكمة الله ساري جنرال شيو أحمد علي مش وصو لما هذا يقاب ك أي محكمة الله سجى هنا يروح في عنا قصو صارته هذه هذا وما سنتين كليبير أو ست دقائق سعناية أو كاميرا ذا أدي في نسيت فضلا نسكسو دوب هذه الدنيا نسيت إن ترى إيجا وكبير نسيت كل شيء الصوماليات أو كدي لسي خديه دكرنا كه حرقة أكتوبر سالي تون كذي لو جستي عاصمة دا ودن كصومالي مقدشو جنرال شيو أحمد علي الحمد لله رب العالمين waxaan ka hadlayaa arintii sheegow oo lagu afduubtay xamar dhaxadeeda maasha Allah waan ka xunnahay boqolkiiba boqol hadaanahay jareer weyne mabeelaha jareer weyne kala duugan laamaha qabiilada kala duugan waan ka xunnahay in oo ma aragtaayo oo sidii dhaqan xumo sharaf daro oo loo dhaqmay qabiilisi lagu la isticmaalay waan ka xunnahay arant boqolkaas boqolkii boqol waan ka xunnahay arantan sida ah sheegow waxaan rabnaa cadaaladiisa banaanka in la soo saaro waxaan rabnaa sheegow cadaaladiisa in banaanka la soo saaro haddaanahay beelaha jareer weyne haddii ilaaka anaga ugaas ah nabadoon nuur xasan maadi xasan kasoo laayo magaalada goboleysiga jubbaland kismaayo khaasatan waxaan ka codsanayaa dowlad federaalka jeneraal sheegow rodisa dib loogu soo celiyo iyo maal ciidmiisa qol xiran dib loogu soo celiyaan ayaan ka rajaynayaa dib ila kala naqdo in maxkamada la soo istaajiyo dib loo is maxkamadana si cadaalad asilaa subhanahu wa ta'ala ku jira ayadkiisa in lagu awal mareeyo hada kalena musuqmaasuqa ka jira xamar ambo dowlad bana isheeg Soomaaliya taa u joogno way in waxaan ka codsanayaa dowl federaalka Xasan Sheekh Maxamuud in jarnaal suut in liwaan Cali Yarow waxaan qosnaa ninkaas haqiisa banaan ku soo saara ada islaamtiin way hada islaam leena saa ku dhaqmaado ku dhaqmaysana ku dhaqmaayo wada sheego har ruux waaye inta aan xirna laaya kulli rag iyo rabay u taalaad ila karana qado waxaan ku soo googeynaya hadii sheego xurdis la siin waayo jireer ma tgeelis in ka yaqaan marka jireer maanta waa soo aan banaan baxay in dal idid uu jooga wax waa bartay in ilaahay subhanahu wa ta'ala turkiisa ku jira أحد كلنا برمينه ما أردت أيو قعن أنا سكجد أنا هذا الحكدم بقعن ما أقوله برجت وعده ما تفعلن كذا مركو إحنا إذن بيدينا يا شيخو حرديسا نجيب لغوص إليو حرديسا نجيب لغوص إليو أيا رجينا ديلا سكنا خذو سقال أنا لواتن نتدح روح حس كل حرنا هذا لا يسان جيري بدنا ما نيسو ويتاجن تاي شيخو بدك يسمع وجوه بيه اللي حرنا بدك يدوه يجوعان kuleega sharci talab sharci ay aan ka qaadan doono aan garkooda nadaana waasinta inba noodon nadaana aan garkooda instaagnaay ciidanka maba boo joogo jareerweyne han noqdo aya nooc qabiil oo jareerweyne ka kooban leey ka kooban yihiin meel walba ay joogan Soomaaliya dowlad goboleysyal ka dhamaamay ka joogan aan la diyaar garowa insha Allah bin Allah kariim magaalada Kismaayo Jubbaland dowlad goboleysyal Jubbaland roobta yar asan aragoyta maxkamadda la saastaa la saasari general sheegow maalintii ahaytii qamis ayday qamis maxkamad jaalal shugul saaray sidaan aragayta taas eed baan ku hoono maxkamadas cadaalad dari ahaytii waanu qanacsanna geega maxkamad oo cadaalad atahdi ahaylana beeli ahaytii cadaaladas cadaalad dari ahta maxkamadas buli mu qanacanaana way hay maxkamada general shiil saari ma haystay maxkamada ciidamada federaalka xuquuqda dalka Soomaaliya maxkamadanka sareeyta dalku way mid kale ka sareeyto leeyahay fadhiimo marka sidee aan dalbadaasa maxkamad noo kale oo la saaro rabayta marka janaka la saaro maadaama uu sanin janaa military ay madda shacabka shiilkana mal saar karo maxkamad kale oo taas ka cadaalasan jirta islaate masiix abraa maxkamada lansaari ay qaldan la janaka محكمه سيدي لنساري بقال دان اتبو اي قال دند بتاس محكمه ميل رال او عداله ات صح اصول ابو حنتدس لبربري اصول ضد لكدلي اصول المواشي للاي حدن نتوان ايو لواتن دور روح ايو ايان حدن هر هبل لايام هر قبيل لايام لكهيري تاس ولي بو عداله دري اهدي ارن قربوينو يعني اركتدا مركان فيريو ماي وي
dadka meesha la staay dhamaan ma ahaan ee qoomiyada beelaha jareen ama askarta general shee oo jiraan shambarka ka dara 23 qof oo hal beelska jeeda marka meel ta sax ma ah dadan oo hal beelska jeeda in maxkamad staago saas ma aragtada ha aragtay taas way okay iyadan ka maasan insha Allah aan anu aragtay gaawan haddii ka hadalo kiiska general shee oo maxkamadeenta runtii walaay meelas kuma qoday ama meelas yaala umada Soomaaliyeed maanta walan ku turjumaana male baraha bulshada ama social media ana barnaamijka is aya qabsaday ay walay ma aha ma jirtay oo dhaha dhahaasa saddexba mu ko dheeradaaya ee baah man ka ud wuxu geerida ogey iyo gardara garab ud haqiiqatan walaay meelas yaala oo umada Soomaaliyeed kuma qoday ma hayday gardara garab ud way walay waxyaabihii dawladda Soomaaliya ka eeday anagu mudidinay inay jalanka maxkamad la saaro oo dad qanacsanaaya ah inay maxkamad saarasho laakiin habra ama nooc la saari ayaa haqiiqatan ma way mid ee dadka niidanka diliyo nabadinka jabiit way sida la nin sheegay xitaa abukaatiyaasha maqaranada doodayaan jalanka general shuta may la dhahay inuu soo dadka aburiyay abukaatiyaash dhahay dadajiya waqtina hay dadajiya laakiin dadkii kale oo jananka eedooyan ee dulmiga jeesideen fursad la siisay rabaan aan hadalaya intaas may dheeri codadka la jarjari ee general shego beerley way yaani jawaabkan markaas ka hadii oo beerley general shego may ki jawaab garaad ma ka loolay dadka saas ay masuul leeyahay oo beerley leeyahay maranadi beer asalka aadina asalka xoolo leeyahay may geel raayti loo raayti baladkani kin koreen magasne lan jawaab karaay laakiin meel ma yaalaytay gardara garab ug gardara garab ug ayaa meel yaalaytay sidaas daraadii markaa ma aha kala may jirtay dhahaasa nabad la tuugi nabad ma ee dii la tuugi kor ma dhagaw kisma magasne nabad la tuugi nabad ma ee nabad ma ee dii la tuugi kor ma dhagaw walaa insha Allah ta'ala de dada ilaahay noo dhiki dejin lagu hoosay uurka kowdooda intaas ay gaabsan insha Allah magagayn waa Saleem Cabdi Qadir Maxamed Barre Saleem Dafli roog dowlad goboleedka Jubaland magaalada Kismaayo insha Allah salaam alaykum aad iyo aad u maasan tahay sidoo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kale oo la xiriirta kiiskan dhamaan dowlad goboleedyada dalka waa laga dhiidhiyay xiritaanka iyo qadiyada maxkamada ciidanka iyo General Shehu Axmed qaabka loo laqmay maxay bulshada dowlad goboleedka Jubaland doorkooda ugu gaabsadeen walaa horta bulshada oo dhan kama kiiskiisa kama falcelinayn ee bulshada qaybta uu ka soo jeedo ama kiiskiisa ay aad u dabqinayso ayaa horta aad uga hadlaya gobolada oo dhan waxaan u maleynayaa bulshada halkan joogta oo kiiskaas ay aad ku hadal haysa inkastoo dadweyn oo dhan ay hadal hayaan laakiin haddana bulshadu waa dad iska qabaayil oo fragile ah oo qofka sababta ay kiiskiisa uga falcelin karaan ay tahay caadifada uu ku abuuro marka waxaan umaleynaa inaan halkan community-ga joogta meel kasta oo community-da kasoo hadlay oo kale la midka ah inaysan weli diyaarsanayn amaba ay ka warsugayaan natiijada go'aanka maxkamadda ka soo bixdo